أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند كسر دوار ورك دورنمي أعلن سيدة ميديا ودورنما سبدي أخوضب حساسي أي ناسو صادو فضلاً نلاتشوك حب حساسي الرئيس الوزارة الرابلة إيا ساحي بدي سو هشيس قرصودي أهلا قليد دالكاسي كينيا إسلامر كاسي ندع حوغن وقيسان يومد صوماليات waxay doonayaan in ay taajiraan koor inta aanan xafiiska laga wareegin waxa maalintii axada ee bishaan December ee heed shanta safar qarsoodi ah ku tagay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya wafdi ka socday xafiiska raisul wasaare Roble wafdigaani ayaa isugu jiray ganacsato ehel la ah raisul wasaare Roble iyo saaxiibadiisa ka tirsan golaha wasiirada wafdigaani oo ay garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ka soo qaadeen mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda ganacsiga ee dalkaasi Kenya ayaa waxa wafdiga la dejiyay hotel lagu magacaabo Ole Serena kaas oo aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi sida calan sida media ay ka heshay xog lagu kalsoon yahay wafdiga ayaa u yimid inay heshiis ganacsi oo gaar ah la galaan madaxda dalka Kenya kaas oo qayb ka ah qorshaha uu doonayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo saaxiibadiisa in ay dhaqaale badan ku sameeyaan inta uu xilka hayo shirkan qarsoodiga ah ee dhexmaray labada dhinac ayaa looga hadlay sidii qaadka Kenya dib loogu furi lahaa suuqyada Soomaaliya gaar ahaan koonfurta Soomaaliya waxa wafdiga uu hoggaaminayay wasiirka amniga qaranka Cabdullaahi Maxamed Nuur Sadoojir 3 milyan laga codsaday Kenya in ay adeega qaadka ku wareejiso ganacsato wakiilka ah wasiirka amniga iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa sidoo kale uu Roble codsaday in dhaqaalaha laga helo qaadka loo qaybsado afar geesood koow ra'iisul wasaare Roble laba wasiir Cabdullaahi Maxamed Nuur saddex ganacsato ka soo jeeda beesha Habargidil afar ganacsato Kenyan ahay ra'iisul wasaare Roble waxa qoondada dhankiisa ah kula jira wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta Al-Cadaala iyo wasiirka waxbarashada Cabdullaahi Carab oo ah garabka midig ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble qaadka oo lacag badan laga sameeyo ayaa qandaraaskii qaadkii loo wareejiyay dalka Itoobiya waxaa lacag aan caadi ahayn oo badan ka sameeyay xaaska madaxweynaha waqtiga ka dhacay Mr. Farmaajo Seynab Macalin Farmaajo walaalkiis Xasan Farmaajo iyo guddoomiye ku xigeenka gobolka Banaadir Cali Wardeere Cali Jaab ku jiray ra'iisul wasaare Roble waa ay ka go'an tahay in uu dhaqaale ka sameeyo kursiga ra'iisul wasaarenimo isaga oo ay ka muuqato degdeg oo ku doonayo in uu ku dhaco hantida ummadda Soomaaliyeed isaga oo isticmaalaya magaca dawladda Soomaaliya waxa uu horay qandaraas u siiyay shirkado ay wataan ganacsato ka soo jeeda qoyskiisa iyo saaxiibadiisa gaarka ahi dhanka kale wasiirka amniga iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa isbuucyadii u dambeeyay waxa ay iibinayeen warqadda ruqsadda laysinka ee shirkadda amniga ee gaarka loo leeyahay sida ay calan sida meediya xaqiijisay wasaaradda amniga qaranka ayaa shirkado waaweyn oo caalami ah waxa ay siisay warqadaha ruqsadda taas oo fasax u siinaysa in ay ka howlgalaan dalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee mar haddii siyaasadda looga awood roonaaday oo Farmaajo iyo Fahad Yaasin ay ka hayaan xaniinyaha waxa uu doonayaa asiga iyo saaxiibadiisa in ay ka naqaystaan ama ay ka taajiraan inta uu kursiga sii fadhiyo dhinaca kale siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka mid ah midooda musharaxiinta ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada soomaaliya ayaa sheegay in aysan diideynin in la qabto doorashahaas yeeshee ay ka soo horjeedaan in la boobo doorashada qaranka waxa uu sheegay in midooda musharaxiinta uu doonayo in dib loo soo celiyo awood beelaha iyo hannaankii hufnaanta doorashada ee lagu heshiiyey islamarkaasina fursad siman la siiyo musharaxiinta u tartamaysa kuraasta waxaa rabnaa in la soo celiyo odayaashii dhaqanka ee la garanayay oo guddi beele ka loo dhaafo inay xulaan ergada oo si xor ah dadka u tartami karaan oo aysan jirin malxiis iyo cid kursi loo xirayo ayuu yiri cabdiraxmaan cabdishakuur warsame kuraastii la boobay ee dhowr iyo labaatanka ahayd wax laga qabtay ilaa iyo hadda ma jirto marka laga reebo laba kursi oo la yiri doorashadii ha lagu celiyo intii kale waxba lagama qaban ayuu yiri waxa uu intaasi ku sii daray inay rabaan in doorashada la hakiyo oo la saxo waxyaabaha qaldan oo sida ay ku dhacayaan iyo habraaca la isku wada raacsan yahay oo si hufan u dhacdo ayuu yiri doorashada ha la dedejiyo annaga ayaa niri laakiin ha la boobo ma dhihin waxaa diidanahay waa boobka doorasho har cad la isboobayo ayaa socoto waxaa rabnaa doorasho daafuran oo aan boob ku jirin ayuu yiri waxa uu intaasi ku sii daray in kuraasta soo baxay gaar ahaan kuwa golaha shacabka ay doorashadoodu ka dhacday hab ka baxsan habraaca islamarkaasina ku dhisan boob ay qayb ka yihiin maamulada dalka
ugudan bentina waxa uu sheegay in doorashada aqalka sare iyo golaha shacabka ay ku kala duwan yihiin habraaca iyo shuruucda ayna midda aqalka sare ugu aamuseen ayaga oo madaxda maamulada ku takrifaleen si horay loogu socdo doorashooyinka dalka fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media madaxweynihii hore ee soomaaliya ahna guddoomiyaha golaha midowga musharaxiinta mucaaradka sheekh shariif sheekh axmed ayaa sheegay in marnaba la aqbali karin in meesha laga saaro xuquuqda iyo xurriyadda muwaadinka soomaaliyeed uu dastuurka qorayo waxa uu si adag u sheegay in qad cas aan laga gudbi karin ay tahay xurriyadda muwaadinka xilli doorashooyinka dalka ka socdaan qaar ka mid ah muwaadiniinta lagu duudsiiyey xaqoodii sharciga ahaa xurriyadda muwaadinka waa waxay la'aantood u duntay dowladnimadeennu oo ay ilaa ay hadda u soo noqon la'dahay waxaan rabnaa in aan sheegno in arrintaasi ay tahay qad cas oo aan la aqbali karin in laga gudbo ayuu yidhi sheekh shariif sheekh axmed saraakiisha ciidamada booliiska ama nabadsugidda waxay u taagan yihiin in amniga ay sugaan oo sharciga ilaaliyaan looma keenin looma abuurin in ay dad caburiyaan oo ay shacabka xasuuqaan waxa uu intaasi ku sii daray in lagama maarmaan tahay xilligani lagu jiro doorashooyinka dhowridda xuquuqda aasaasiga ah iyo in muwaadiniinta helaan fursad siman diinteennu waa xaqiijisay xuquuqda dadka dunida oo dhan meel adag ayay ka taagan tahay ilaalinta xurriyaadka ayuu sidoo kale yidhi madaxweynihii hore ee dalka sheekh shariif sheekh axmed master thuma wallaahi ugu dambayntii waxa uu sheegay haddii la waayo xurriyaadka aasaasiga ah ay ka dhigan tahay in dowladnimo jirin taasi oo uu sheegay inay si adag uga soo horjeedaan ayna tahay lama taabtaan in qofka xurriyaddiisa laga qaado si kastaba ha ahaatee fariintaani waxay ku socotaa filla soomaaliya madaxweynaha wakhtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo oo dalkani mas-uul ka ahi sheekh shariif sheekh axmed ayaa lagu xasuustaa ereygii ahaa thuma wallaahi kadib markii madaxweynaha wakhtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo uu weeraray madaxdii hore isla markaasina safarro uu ka celiyey hase ahaatee xaaladda dalka meel xun ayay ku wadaan tiim farmaajo oo ku dhuumaalaysanaya filla soomaaliya dhinaca kale askari sabab yaab leh muqdisho ugu dilay hooyo sagaal caruur ah agoon ah haysatay askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa xaafadda xoosh ee degmada dharkiinley ee gobolka banaadir ku dilay faaduma cali cismaan fay beeso oo aheyd hooyo korsanaysay sagaal caruur agoon ahay sida ay sheegeen ehelkeeda askariga dilka geystay ayaa qori ku taagay caruurta hooyada uu dilay muran kadib waxay faaduma u sheegtay in ay ku dacweynayso qofka uu ilaalada u ahaa balse inta aysan garaacin guriga ayuu ku furay rasaas aad u xooggan ilmaha maxaad qoriga iiga taagtaa maad iga dhaaftid mise taliyahaaga ayaan kugu dacweynayaa ayay tiri intaa kadib markii ay albaabka guriga sargaalka degganaa ay garaacis ku bilowday dhowr xabadood ayuu ku dhuftay oo caloosha killida iyo minka ayay kaga dhaceen ilmaheeda markay soo baxeenna baas ayuu ku furay oo alle ayaa ka badbaadiyey kadib asna wuu cararay oo waa uu fakaday ayay tiri hooyo deris la aheyd marxuumadda gardarrada loo dilay ehelka marxuumad faaduma cali cismaan oo la hadlay warbaahinta ayaa dowladda federaalka ka dalbaday in ay gacanta ku soo dhigaan askariga dilka geystay ee baxsaday si cadaalad loo horkeeno sagaal caruur ah ayay guriga ku haysatay oo iyada ayaa u shaqayn jirtay oo mas-uuliyaddooda qaaday waxa aan ka codsanaynaa dowladda in cadaaladda la horgeeyo oo lasoo qabto askarigii dilka geystay ayay tiri haweenay ehel la aheyd marxuumadda la dilay dadka ku nool degmada dharkiinley ayaa dhacdadani si weyn uga argagaxay kuwaasi oo dalbaday in dowladda soomaaliya si deg deg ah cadaaladda ugu keento dilka xaqdarrada ahaa ee loo geystay hooyada la dagaalamaysay korinta nolosha sagaal caruur ah oo agoon ah oo bila aabba ah muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxay askarta dowladda siyaabo kala duwan oo bareer ahay ugu dileen dad shacab ah oo aanan waxba galabsan isla markaasina baxsanaya si kastaba ha ahaatee waxaano idil waxay ku soo biyo shubanayaan madaxweynaha wakhtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo asigii ayaa filla soomaaliya cadaalad darro iyo xaqdarro ku joogo askariga mooryaanka ah ee ilaalinaya siyaasiga dabadhilifku waa farmaajo miyaa ilaalinaya xaqa shacabka soomaaliyeed dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka